madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 10-aad sanadda 2019 xafiiskiisa ku qaabilay safiirada midowda Yurub u qaabilsan iyo Sweden dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ambassador Michael Barlin iyo ambassador Steve Taylor kulankan uu madaxweynuhu la qaatay safiirada ayaa lagaga wada hadlay adkeynta iyo dardargelinta xiriirka wada shaqeyneed ee midowda Yurub iyo dalka Sweden ay la leeyihiin jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga arrimaha mandaqada geeska Afrika. Ugu dambeyn waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay diyaar garowga qabsoomidda doorashooyinka fudud ee nagu soo haya ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay beesha caalamku daneynayso inay door muhiim ah ka qaataan maadaama ay Soomaaliland ka taageeraan hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaana guud ahaanba waftigani sheegeen inay diyaar u yihiin Soomaaliland taageeradeeda. Waxaana warqadda qoraalkaasi kasoo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo ku saxeexnaa fayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warseme Jaamac, Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Woowo, Star TV, Hargeysa.